booliska magaalada Columbus gobolka Ohio ee dalka Mareykanka waxay xabsiga u taxaabeen nin kale oo looga shakisan yahay dilka imaamkii Soomaalida magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Eedaysane labaad ayaa lagu soo oogay dacwad la xidhiidha afduubkii keenay in la dilo imaamka Soomaaliyeed ee caanka ka ahaa magaalada Columbus bishii December ee sanadkii tagay. Isaah Brown Miller oo 22 jir ah kana soo jeeda magaalada Columbus ayaa lagu soo oogay dacwad ku saabsan dilka Sheekh Maxamed Xasan Aadam oo 84 jir ahaa oo muddo dheer imaam ka ahaa masaajidka Abu Hureyra ee ku yaalla magaalada Columbus. Sheekh Maxamed Xasan Aadan, Allaha u naxariista, wuxuu sidoo kale ahaa hogaamiyaha bulshooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Columbus intii ay hay'adaha dambi baaristu ku guda jireen. Baaritaankooda waxay sheegeen Sabtidii inay Brown Miller u aqoonsadeen inuu yahay ka qayb qaataha labaad ee dilka imaamka. Allaha u naxariista Sheekh Maxamed Xasan ayaa la waayey 22-ka bishii December markii uu ka soo baxay hoygiisa. Sida ay boolisku sheegeen, qoyskiisa ayaa soo sheegay in la waayey maalin kadib, waxaana meydkiisa laga helay gaari faana 24-kii December meel Kayna oo ku taala dhanka waqooyi ee magaalada Columbus. Eedaysane hore ayaa lagu helay dacwadaha dilka Allaha u naxariista imaamka, iyadoo maxkamad deegaanka ahi ay xukuntay iyadoo eedaysanahani uu yahay kii labaad ee loo haysto dilka imaamkii Soomaalida ee magaalada Columbus. Khadar Heyba, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.